burcad badeedda afrikada galbeed ayaa farabaas ku haya badeecadooyinka u kala goosha qaaradaha adduunka. Burcad badeedda wadamada afrikada galbeed ayaa sii laba jibaarmaya weerarada ay ku bar tilmaamaysanayaan badeecadooyinka u kala gudba marin biyoodka wadamada afrikada galbeed. Toddobaadkani ayaa burcad badeed markab la yidhaahdo Baksoy 1 oo laga leeyahay dalka Turkiga ku qafaasheen biyaha xeebaha waddanka Nigeria, waxaanay qafaasheen 10 ka mid ah shaqaalihii markabkaasi saarnaa, waxaana maalinba maalinta ku xigta sare u sii kacaya khatarooyinka. Burcad badeedda wadamada afrikada galbeed iyagoo hadda la soo baxay farsamooyin cusub oo ay ku qafaalanayaan maraakiibta waaweyn ee shidaalka halkay hore u qafaalan jireen duunyaha kalluumaysiga. Taliyaha ciidamada badda waddanka Ghana ayaa xusay in heegan buuxda ay geliyeen ciidamada ilaalada xeebaha waddanka Ghana si loogu gaashaanto khatarta ay burcad badeedda afrikada galbeed ku dardargelinayaan khatarahooga burcadnimo. Xamse Jaamic Xuseen, Xamse Wowo, wararka Star, Hargeysa.